dhinaca kalena waxa magaalada burcay xarunta gobolka Togdheer muddooyinka ugu dambeeyay lagu arkay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan qaar ka tirsan ururada siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo sameynaya munaasabado ballaaran way ku soo dhaweynayaan musharrixiintooda golaha deegaanka uga tartami doonta tartanka golayaasha deegaanka ee la filayo inay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Aadan Folge waa nin muwaadin ah oo reer Burca isla markaana uu hayo damac siyaasadeed oo salka ku haya inuu isku soo taago tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaana magaalada Burco lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo musharaxa siire Burco musharaxan caddeeyay inuu ka qayb yahay musharaxiinta golayaasha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyay inuu iska sharixi doono urur siyaasadeedka lagu magacaabo ummadda nin dhalinyaraa baan ahay nin aqoonteedii leh baan ahay nin bulshada dhexgalkeeda leh baan ahay nin ku dagaalamaya ama waxaan ku wuli hankeedii leh inuu maayo ka noqdo magaalada ayaa ah duqeyo waxgarad aad u tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka uu dhashay Maxamed Aadan Folge waa musharaxane ayaa iyaguna halkaasi ka caddeeyay in ay siin doonaan codka uga baahan yahay waxaana uu tilmaamay musharaxan inuu kalsooni ballaaran ku qabo dhalinyarada iyo deegaanka uu ka soo jeedaba isagoo ballan qaadanaya inuu sida ugu habboon haddii uu soo baxo ugu adeegi doono bulshada musharaxan ayaana hankii ugu horreeyay magaalada Burco kaga dhawaaqa musharaxnimadiisa balse muddooyinka ugu dambeeyay waxaa lagu arkay munaasabado googoosa oo ururada siyaasaddu ay ku soo bandhigayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka Abdi Sattar Sabri, Burco.